iminka heesta ugu dambeysa barnaamijku aynu kaga baxayno bal marka hore hayno gudmato magaceeda iyo cidda sameysay qaali ahay heesta waxa la dhahay kartaro waxa sameeyay dahar calisu miraha iyo laxanka muusigana waxa tumay qaryare wataay dawada yar heestaas ayaan gabayahan barnaamijkeena ciid wanaagsan aan ku soo gabagabeynayaa qaaliban ayaa barnaamijka marti inoogu ahayd anigoo aadan maxamedna waa idinla socodsiinayay dhanka kaamirada ama farsamadana waxa markaas iga saacidayay saaxiibkii mukhtaar tan iyo kulanti dambe barnaamij mid kala mid intaynu dib ugu kulmi doono waa aniga iyo qaaliban oo idin leh ciid wanaagsan ciid mubaarak حقو انا عبيد حكي لها وكلا قهرة شيكا باص